madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uusan filaynin in uu mar kale u tartamo doorashada dalka Mareykanka sanadka 2028 haddii laga guuleysto doorashada madaxtinimada Mareykanka ee bisha November ee sanadkan ka dhacaysa dalkaasi. Trump oo ah 78 sano jir ayaa ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee 3 sano doorasho qaran ah soo galay oo xidhiid ah, waxaana si weyn u qaabeeyay xisbiga 8 sano ee uu dambeeyay. Wareysi ay warbaahintu la yeelatay waxaa lagu weydiiyey haddii uu saadaalin karo tartan kale haddii ay dhacdo inuu ku guuleysto doorashada oo ay kaga adkaato madaxweyne ku-xigeenka dimuqraadiga ee Kamala Harris, ayaa waxa uu yidhi waxaa la filayaa taasi way ahaan doonta, ayuu yidhi Trump. Ma arko taas gebi ahaanba, ayuu intaasi raaciyey. Waxa uu intaa ku daray inuu rajadiisu tahay inuu guuleysan karo. Sharciga Mareykanka ayaa mamnuucaya madaxweyneyaasha inay xilka qabtaan wax ka badan 2 xilli. Sidaasi daraadeed Trump lagama filayo inuu isa soo sharaxo 2028 haddii uu guuleysto midkoodna. Waayadii hore maalqabeenkan ayaa si naadir ah u qirsanaa suurtagalnimada in looga adkaan karo doorashada, isagoo inta badan u sheega taageerayaashiisa khudbado iyo sidoo kale qoraallo baraha bulshada ah oo uu ku baahiyo. Qirashada Trump ee khasaaraha suurtagalka ah ayaa laga yaabaa inay ka turjunto sida rajada xisbiga dimuqraadigu ay isu beddeshay tan iyo markii Hiriisi ay noqotay musharaxa kadib go'aankii madaxweyne John Biden ee ahaa inuu ka tanaasulo tartanka. Ray ururin kale oo axaddii ay sii daysay NBC ayaa muujinaysa Raisi oo 5% dhibcood ka horreysa Trump guud ahaan Mareykanka. Rabila Axmed Iriye, CBTV, Hargeysa. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmuud waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmuud soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121